أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مقعي هو عبد الرحمن. كان وفيديو جيني لابد لنوصف لأيه قصب سنة حبكي أقسمين لهن بايوغاس. أسبوعي هوري لصود عفي مس فيديو جن قيبتي سكوهد waxaan arkay habkan u sameyn lahayn biogas digestion system. Maanta noo xarumna inaan isku tijaabino habkan ugu shubi lahayn saxarada faraska oo tan ah. Aan u sugi lahayn muddo ilaa 2 week mise 3 usbuuc. Aan fiirin lahayn gaas ka soo dhasha meeshaas. Haddana ila daawada habkan u hagaajin lahayn. Intaan si guda gelin, waxaan rabaa inaan wax yar ka cudur daarto. Fiidiyoogii hore waxaan iray oo ka mid ahaa inaan isticmaali doono saxarada lo'da ay se taas suurtagali weysay in beddelkiisa isticmaalayno saxarada faraska. Ilaa Soomaalidu waxay ku mahdaa bur haddaa la waayo beddelkiisa la helaa. Marka maadaama aan weynay saxaradii lo'da, waxaan haynaa hadda saxaradii faraska oo ka wasii fiicanba. Video hor waxaan nagu tilmaamay sababta ay tahay in aan meeshan dhaxda geyno and meesha outletka oo taas sababayso because markaad meeshan ku shubtid saxarada faraska ilaa soonahan dhan waxay noqonaysaa very active digestion oo meesha bakteeriyada ay active. Meeshan korkana waa iyadana bakteeriyada active ayay ka tahay oo waxay cuntaa waxyaalaha saliidda ah, laakiin se dhaxda wax activity badana ma laha. Marka taas meeshan waxaa ka soo baxay fertilizer-ka aad u isticmaali lahayd beeraha mise waxyaalaha kale ee aad rabtid. Waxba hadal yaan isna ugu badinin ee hadda ila daawada habkan u hagaajin lahayn saxarada faraska ama meeshan ugu shubi lahayn muddo 3 weekana aan u sugi lahayn. Marka hore waxaad u baahan tahay in aad saxarada si fiican iskugu dhex qastid oo aad ka dhigtid sidii soor caana geel lagu daro kale ayse yeelanin wax adag ay noqoto sidii mushaari camal daa rabtid. Marka habka aan saa ku sameeyay waxay ahayd habeen hore ayaan waxaan ku shubay biyaan la dhigay si ay u noqoto ilaan xarka saxarada faraska aad ayay u adag tahay. Marka biyo ayaan la dhigay si ay u noqoto si ay u jilacdo. Maadaama aan saa sameeyey ay saa u jilacday, balse markaad meeshan digestion-ka ku shubaysid waxaad u baahan tahay biyo. Biyahaygana waa kuwana, waxaana la rabaa inaad ugu shubtid 1 part biyo 1 part saxarada si ay u noqoto half iyo half. For example, haddaad ku shubtid 1 kilogram oo saxarada faraska, waxaa u baahantahay inaad ku shubtid 1 liter oo biyo ah si ay u noqoto same volume. Marka hadda ma haysto waxaan ku cabiro oo waxaan iska isticmaalayaa qiyaastii. Intaas waxaan u maleynayaa inay ku filan tahay. Haddana waxaan ku dareynaa biyihii kululaa maadaama aan joogo meel aad iyo aad u qabow.
digesterkana habkaas ayaa ugu xireysa. Hadda waxaan doonanayaa burus baan doonanayaa si aan meesha geesaha si fiican ay u xirmato, ayse wax dabeelna u gelin. Waad mahadsantihiin fiidiyogan aad daawateen. Waxaana sugaynaa hadda muddo 3 week ah. Waxaana fiirin doonaa gaas ka soo baxo inay meesha buuxisay in kale. Markaasna waan tijaabin doonaa gaaskaas inuu shidmanayo iyo in kale. Fadlan la socda qaybta 3aad ee fiidiyogan. Markaasna waxaan si fasirena mise si sharaxayna science-ka ka dambeeya iyo habka u shaqeyso digestive system-kiisa oo dhan. Waad mahadsantihiin.